dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go'aan ka soo saartay qiimaha lagu tagayo xajka sanadkan iyadoona meesha laga saaray musuqmaasuq baasan oo ka dhex jiray iyadoona lacag aad u tiro badan laga dhimay xujeeyada sanadkan soo gudanaysa waajibaadka xajka ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay qiimaha rasmiga ah ee sanadkan lagu tagayo xajka waxaana uu sheegay in meesha laga saaray musuqmaasuq badan xujeeydana ay u baaqatay lacag aad u tiro badan Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya arintaas ka hadlaya waxa uu yiri waxaan isku daynay in aan Ilaahay uga baqno shaqadan cibaadada ah oo aan dadka Soomaaliyeed u fududeyno in Allaah inta aan u fududeyn karno hadaba aan ka bixin karin anagu inay waxay iska bixin karaan inaan u fududeyno intii dhooga aadanay waxaan ogaanay in dadkeenu baylaha badan soo mareen dhibaato badan soo mareen inaynaan isu naxariisan jirin innaga lafteen inaan meel walba isu istaagnay inaan dee qof waliba qofka meesha uu kaga wax kaga goosan karo inuu kaga gooso waxa waaye in qofka ganacsato aan isagana meel kale lagaga sii goosto ka kale ka gooso marka mid waliba gacantiisu meeshay gaarto ee wax ka goosan karo inuu ka sii goosto finalkana leen ganacsigu costiga uu sii wadaa hoos buu sii dejinayaa shirkadaha marka lagu dhigo laaluushka oo inta keen la yiraahdo ayaguna sicirkay ku sii dhibaya final use-ka qofka soomaaliga ee geela soo gatay ama labada halaad soo gatay miskiinka ah ee islaahad ku xajidi tobanka halaad soo gatay kaasu maa la dul saaraya marka ugu dambaysa waxaa kaloo dhinac kale ka jiray adeegii oo marka xagga la tago dhibaato badan ka jiri jirtay kaana waxaan isku daynay inaan isagana aan ka daba tagno meeshiisa ugu tagno oo aan halba hal ogaano waxaan rabaa in ay dadka Soomaaliyeed ay ku qancaan cadaaladda inay ku qancaan dadaalkaas la sameeyey inay uga mahadceliyaan ciddii samaysay bacda Allaahi subxaana wa tacaala waxaa runtii guul ah oon rabaa halkan inaan dadka Soomaaliyeed uga sheego inay sanadkii hadda ugu dambeeyey ee sanadkan ka horreeyey costiga ama takaaliifta xajka marka la isku dardaro in ay ahayd $5,230 inay ahayd inta caday la yaqaanee qoran intaas ay ahayd $5,230 ayay ahayd maantana marka la isku soo dardaray waa $4,484 way marka waxaa usoo haray oo loo badbaadiyey qof kasta oo xaaji ah oo Soomaaliyeed waxaa u badbaaday $745 ayaa u badbaaday marka la isku soo daro dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaa inoo badbaaday oo aan ku guuleysanay inaan badbaadino amaan u reebno dadka Soomaaliyeed jiyubtooda aan dib ugu celino aan u hambayno lacag gaaraysa $8,572 iyo sintiyo marka waa guul weyn oo la gaaray iyo meel fog oo laga keenay waxayna ku timid in musuqii laga saaray meesha iyo in laysu taalacnaa la zeliyey isaga oo isha lagu hayo qofka muwaadinka ee xaajiga markan asagaa wuxuu ahaa priority asagu ahaa qofka laga dadaalay marka guul aad u weyn runtii oo aad iyo aad u qiimo badan ayay noqotay hanti badan ayaa dadka Soomaaliyeed u baaqatay waxaanan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa intii ka shaqeysay oo dhan in Ilaahay ka abaalmariyo dhinaca kale waxaan xoog saarnay ayadana in la fudaydiyo qofka xaajiga in loo fududeeyo services ama adeeg wanaagsan la sameeyo midka ugu muhiimsan waxa weeye oo laga bilaabayo waa duulistii ama qaadistii halkan laga qaaday iyo soo celintii waxaan filayaa in shuruudo aad adag la soo dejiyo oo qofkii deposit adag kambanigii laga qaaday oo hayso lacag meel dhigatay oo deedna haddii adeeggeeda wax ka xumaado lacagtaas laga isticmaalayo oo loo hayay dadkii Soomaaliyeed ee xujeydaha waxaa laga fiiriyey sida la sheegay dhinaca capacity-ga yaa dadka qaadi kara waxaa laga fiiriyey yaan transit gelinaynin dadka Soomaaliyeed qof waayeel ah dad Soomaaliyeed
ما أقولين وأنا ديدني إن ترانسيت لقليه وديدنا أي ساعة بدن ماشي وكو قاضنا لها ساعة غير إن وقت يلوه قاض وحان ديدني إن سعر سيلا رب الله سمايو لكن أي نقطو إن أي تقطو إسوتو إتوسو يتابسي إن الأقاض حتى كم بني ومحوك فاي أدو محاد كفاي ديسا كدبنا واح لغو قنعو والله أقلان كرقفكي سيو أشاقيستو إن لو أقلاده إنو كفايدو لكن إنو سفايدو يسو نقنين واح لسكسي دايو وماشر ماشر ربا وكالكت مركا لغا ريبا شروضها كالي قود شروضها أقوب بضان إلا فيريه كواس إيه هايين قوفكو مجين كرا سيه هاي بسو علين كرا توس مو جين كرا أصغو آن ترانس تيمرين إيو سعر كيس كي أقود شبان مركا marka waxay noqonaysaa macno hortaan hore u sheegnay maalintii hore khidmada ugu fiican ma adeega ugu fiican iyo sicirka ugu yar ee suurta gala in la sameeyo waxaan u maleynayaa wax la reebtay male marka taasna waxaan ugu hanbalyeynayaa shirkada ay gudigu noo saareen ee ku guuleysatay ee Dalo Airlines oo hanbalyeynayna ayaga ayadoo ku guuleysatay inay noqoto shirkada capacity gaas leh sicirka ugu yarna leh transit naan hayna toose waan ku amaanayna waan ugu hambalyeynayna waan ku bogaadinayna waxaan rajaynaynaa sidaas ay u balan qaadeen isaas ugu guulisteen inay wax ku fuliyaan inta waxa dheer wasaaradu waxaan farayna in meeshan waxa ku qoran shilling kasta meeshu yahay sidaas oo transparent ga in beach loo dhigo oo dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan ay akhriyaan shilling kasto bixinaya wuxuu yahay waan ogaado imisa tigida imisa cunta imisa dawo imisa bus iyo transport haga marka la taga imisa qofku waa inuu ogaahay lacagta shilling ku bixiyo wuxuu yahay qadan maala dabsha tv hargeysa ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed waaw asbuulkii soo fiicay saaxiib wad keenshay sama ma sha Allah saax maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa